kusoo dhawaada warka galabnimo calansida media. Fadlan haddii aad ugu cusubtahay subscribe sarku meel ka furuda wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo arbacaha qodobka xasaasiga ah inoo soo socdo. Fadlan la joog xog xasaasiga wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo ka dhacay xaafada ka tirsan magaalada Muqdisho isla markaasina halkaasii dad askar ah lagu dilay. Ciidamada ka wada tirsan dawladda Soomaaliya ayaa maanta ku dagaalamay xaafada ka tirsan magaalada Muqdisho sida ay sheegeen ila wareedyo goobta ku sugnaa. Xaafada buundooyinka ee ka tirsan degmada Waaberi ayay muddo kooban israsaaseen ku dhex martay laba ciidan oo ka tirsanaa kuwa dawladda, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Labadan ciidan oo ka wada tirsan dawladda Soomaaliya ayaa israsaaseen xooggan halkaasi ku dhex martay. Inta la xaqiijiyay, hal askari ayaa ku dhintay, sidoo kalena mid kalena ayaa ku dhaawacmay iska hor imaadka, mana la helin wax faahfaahin ah oo ku saabsan sababta keentay isku dhaca dagaalka labada ciidan maadaama ay ka gaabsadeen ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in isku socodka dadka iyo gaadiidka uu hakad galay daqiiqado kooban, balse markii dambe ay wax walba caadi ku soo laabteen. Ciidamada dowladda ayaa marar badan sidan oo kale ugu dagaalamay Muqdisho, waxaana inta badan dagaaladooda sababa kala shaki lacag baad ah oo la isku qabsado ama ayaga oo u kala safta qoysas isku haysta dhul. Sidoo kale dhowr mar ayay ku dagaalameen magaalada Muqdisho isla markaasina saraakiil ay iskaga dileen. Dhinaca kale, muxuu yahay sharciga cusub ee uu ansixiyey baarlamaanka Galmudug? Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta ansixiyey sharciga dhismaha ciidamada booliiska Galmudug kadib kulan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka amniga gudaha Galmudug Axmed Macalin Faqi ayaa u mahad celiyey guddiga amniga iyo xuduudaha, sidoo kalena xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey sharciga dhismaha ciidamada booliiska Galmudug. In la helo sharciga booliiska Galmudug oo ay wasaaraddu baarlamaanka u gudbisay 13kii Oktoobar 2020 waa guul u soo hoyatay reer Galmudug, waana bilowga dhismaha ciidamada amniga Galmudug oo ku dhisma qaab sharci ahi, ayuu yiri wasiirka amniga Galmudug Mr. Faqi. Waxa uu sheegay in sidoo kale ay wasaaraddu u mahad celinayso xeel dheereyaashii kasoo shaqeeyay sharcigan iyo madaxweynaha dowladda Galmudug oo kaalin muuqda ka qaatay. Dhinaca kale, haweeney Soomaali ahi oo hirgelisay warshadda ugu weyn Afrika ee soo saarta sokorta, haweeney Soomaaliyeed oo ka mid ahay ganacsatada ugu taajirsan Afrika ayaa waqooyiga dalka Uganda ka hirgelisay warshadda ugu weyn Afrika ee sokorta, waxaana xafladda furitaanka warshaddaasi oo dhici doonta Khamiista soo socota ay ka soo qaybgeli doonaan madaxda Afrika oo ugu horreeya madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, Dr. Issa Amina Hirsi Mooge oo dalka Uganda iyo dalalka kale ee dariska la ahay ka hirgelisay maalgashiyo kala duwan ayaa waxay ku guuleysatay inay Uganda markaan ka hirgeliso warshadda ugu weyn ee soo saarta sokorta, taasoo lagu magacaabo ATIAC, taasoo horumar iyo dhaqaale ku soo kordhin doonta gobolka Geeska iyo Afrikaba, ayaa lagu yiri warbixinta. Maalgashiga weyn ee ay Dr. Issa Amina Hirsi Mooge ku sameysay warshadda sokorta ayaa noqonaysa mashruucii ugu ballaarnaa ee laga hirgeliyo waqooyiga dalka Uganda, iyada oo la filayo in warshadda ATIAC ee sokorta ay gobolka Geeska Afrika ku soo kordhin doonto dakhliga iyo horumar ballaaran kadib markii la gaarsiiyo wadamada ku yaala gobolka Geeska Afrika. Amina ayaa horey dalka Uganda ugu hirgelisay warshadda sibirka iyo qalabka dhismaha ee lagu iibiyo magaalooyinka waddanka Uganda loona dhoofiyo dalalka kale ee gobolka. Waxaa kaloo ay leedahay xarunta ganacsiga Oasis Shopping Mall ee ku yaalla xaafadda ganacsiga ee bartamaha caasimadda Kampala, iyo guryaha Laburnam oo ku yaalla Nakasero Hill ee deris la ahay aqalka madaxtooyada Kampala. Haweeneydani ayaa si weyn loogu tixgeliyaa dalka Uganda oo saameyn xooggan ku leedahay, iyadoo dhaqaalaha waddanka soo gala ay ka tilmaaman tahay maadaama ganacsigeedu aad u ballaaran yahay, isla markaasina ay tahay haweeneyda ugu taajirsan waddankaasi Afrika. Xog xasaasiya madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo soo faragelinaya xiisadda Abgaal iyo Xawaadle ee Hirshabeelle. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed iyo Xasan Sheikh Maxamuud sidoo kale Sheikh Shariif Sheikh Axmed uu qadka telefoonka ku soo galaya xalinta Hirshabeelle. Madaxweynayaashan oo soo faragelinaya xiisadda ka taagan Hirshabeelle, saddexda madaxweyne ee hore ayaa qorsheynaya in ay ku baxaan muranka u dhexeeya beelaha Abgaal iyo Xawaadle, kaas oo ka dhashay dhismaha baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle iyo jagada madaxweynaha oo la isku hayo. Sida la wada ogyahay, Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo dalka ka maqan ayaa iminka labada madaxweyne ee ku sugan Muqdisho ay doonayaan inay si toos arrintan u farageliyaan. Beesha Xawaadle ayaa doonaysa in loo daayo xilka madaxweynaha, halka beesha Abgaal ay rumaysan tahay in xilka loo siman yahay, waxaana sidoo kale xiisadda qayb ka ahay dowladda federaalka oo xilka madaxweynaha la rabto Cali Guudlaawe oo ka soo jeedo beesha Abgaal.
wararka aan helayno ayaa sheegaya in madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran ay kulamo gaargaar ahi bilaabeen, sidoo kalena ay moobilka kula hadleen qaar ka mid ahay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobolka hiiraan. Madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo madaxweyne cali mahdi waxay isla garteen in la badbaadiyo hirshabeellada labaad oo si dhab ahi loo galo tabashooyinka taagan, waxaana arrintaasi qayb ka qaadan doona imaamka iyo ugaaska Abgaal oo labaduba iminka joogaan Jowhar, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Abgaal oo la hadlay warbaahinta qaar. Xawaadle waxay madaxweyne xasan sheekh maxamuud salaadiinta iyo odayaasha Abgaal u sheegeen in ay tabasho qabaan dowladda Soomaaliyana ay dib ka dhex shidayso labadaani beel. Taas waxay sababtay in arrintaani si dhab ahi loo guda galo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey nabadoonka lala hadlay. Dorraad waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay siyaasiyiinta, odayaasha iyo aqoonyahanada beesha Xawaadle, iyagoo ka hadlay tabashooyinka ay ka qabaan dhismaha labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxayna soo saareen baaqyo ay ku dalbanayaan in khilaafkooda la xaliyo. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusuble ayaa waxa uu ku baaqay fawdada ay dowladda federaalka Soomaaliya ka wada Jowhar haddii ay joojin wayso beledweyne ayaa lagu dhisayaa Hirshabeelle, isla markaasina baarlamaanka halkaasi laga dhisayaa, ayuu ku hanjabay. Dhinaca kale, sidee baraha bulshada Kenya looga hadal hayaa wasiirada cusub ee Soomaaliya? Mid ka mid ah warbaahinta Kenya ugu caansan ayaa barteeda Twitterka ay ku soo qortay golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya ee uu habeen hore ku dhawaaqay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wasiirada ayaa guud ahaan ka kooban 7 isugu jira wasiiro, ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaal, hase yeeshee qaar ka mid ah dadka Kenyaanka ahi ee fikirkooda ka dhiibtay ayaa la yaab ka muujiyay tirada wasiirada aadka u fara badan. 7 xubnood oo wasiiro ahi 7-aad ayay u badan yihiin. Waa maxay shaqada ay qaban doonaan? Ayay warbixinada qaarkood isdhaafsanayeen. Soomaaliya keliya waxay u baahan tahay 32 wasiir, ayaa halkaasi ay ku falanqaynayeen dadka. Kenya waxay leedahay 21 wasiir oo dastuurka Kenya ee sanadkii 2010 ayaa dhigaya in tirada wasiirada aysan ka badnayn 22, balse dhammaan marka la isku daro waxay gaarayaan 66 wasiiro. Dhinaca kale, Soomaaliland oo mamnuucday in dadka Soomaaliya ka socda in ay Soomaaliland u imaan karin siminaarada. Xukuumadda Soomaaliland ayaa mamnuucday in dad Soomaaliya ka socda Soomaaliland u tagaan ka qaybgalka siminaarada, kulamada iyo shirarka. Sidoo kale, xukuumadda ayaa ururada bulshada rayidka ahi ee laga leeyahay Soomaaliland ka mamnuucday inay ka qaybgalaan siminaarada, shirarka iyo kulamada lagu qabto Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la mamnuucay in Soomaaliland la keeno dad ka socda Soomaaliya si ay dalka ugaga qayb galaan siminaaro ama kulamo. Sidaas waxaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay xukuumadda Soomaaliland bishii Agoosto ee sanadkan 2020 loona qaybiyay hay'adaha kala duwan ee Soomaaliland ku sugan. Qoraal ka soo baxay xukuumadda Soomaaliland ayaa loo qaybiyay hay'adaha kala duwan ee Soomaaliland ku sugan, waxaana lagu sheegay ciddii fulin weysa in laga qaadi doono tallaabo waafaqsan sharciga Soomaaliland, ayaa warbixinta lagu yiri.